kulan dhaqaale loogu ururinayo dadka soo galootiga ee la filayay inay sanadkan yimaadaan ayaa lagu qabtay iskuulka Focus Learning Academy oo ah iskuul ay leeyihiin aqoonyahanno Soomaaliyeed oo ay dhigtaan arday aad u fara badan oo Soomaali ah. Ujeeddada ugu weyn waa in qoysaskan imaanaya oo aan dawladdu siin karin waxyaabaha ay u baahan yihiin. Ujeeddada ugu weyn waa in qoysaskan imaanaya oo aan dawladdu siin karin wax walba ay u baahan yihiin ay helaan caawimaad ka timaada qoysaska Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkani. Taariikh Tarey oo matalaya hay'adda JFS oo caawisa soo galootiga ayaa soo bandhigay ajendaha qoysas badan oo imaan doona sanadkan kuwaas oo gurmad u baahan. Ganacsato iyo haldoor kale oo bulshada ayaa ka soo qayb galay waxayna xaqiijiyeen in la helo dhaqaalihii loo soo bandhigay iyo in ka badan. Programka maanta waxaa waaye fundraiser loo sameynayo dadka qaxootiga ah oo Columbus imaanayo. U badan dadka Soomaaliyeed. Programku wuxuu ku saabsan yahay in dadka qaxootiga imaanayo Columbus in la caawiyo oo la soo dhaweeyo wax badan loo qaban karo loo qabto. Qaxootiga dhan yuu ku saabsan yahay, laakiin maantadan dadka Soomaaliyeed oo imaanayo Columbus iyo Columbus Ohio degmada Columbus in la soo dhaweeyo oo loo sameeyo some sort of fundraising oo maalgelin ah dadka loo qabto. Goolkeena maanta fundraiserka oo qaxootiga ku saabsan wuxuu ahaa $10,000 haddana waa la gaaray goolkii, laakiin waa u baahannahay in aan ka soo qayb gasho si aan qaxootiga especially dadka Soomaaliyeed aan usoo dhaweyno degmada Columbus. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq Yacquub Faarax. Abdi Faarax, I am the superintendent of Focus Learning Academy. Academies, several of them are Columbus Kuyalan, and tonight we gathered here to do a fundraising event for the refugee communities that are being resettled into central Ohio. Waxaan halkan isugu nimid inaan fundraising u suubino aan lacag u ururino barnaamijyada resettlementiga ah ee qaxootiga la keenayo central Ohio aan ku caawino. A good number of our Somali American community ayaa halkan isugu timid maanta to do that fundraising. Goalkeena wuxuu ahaa ilaa iyo $10,000 inaan u soo ururino that program resettlement led by oo hogaamiya our own brother Tariq Tarey, Tariq Muhammad. And I am very glad to report that the goal of raising $10,000 in such a relatively short amount of time in an exceed grainy, way over $10,000 in an manta raise grainy on behalf of the program. Proceedings ke yalakt and raise grainy, all of it no halo adeksan dona for that resettlement program. All of it waxay aadi doontaa in lagu taageero qaxootiga masaakiinta ah ee maanta dalka Mareykanka la keenayo, maadaama aanay jirin lacag badan oo federal governmentiga ama stateka ama local governmentigu ay ku bixiyaan resettlementiga familiyadan cusub ee halkan la keenayo oo u badan dad Soomaali ah. Last year, sanadka la soo dhaafay, dadka ugu badnaa ee la keenay ee qaxootiga ahaa Central Ohio waxay ahaayeen dad ka yimid Soomaali ama dhalashadooda dambe ay Soomaali ahayd. Marka sharaf bay noo tahay inaan part of our own community such a support aan usuubino aan garab istaagno no matter meesha ay ka yimaadeen. The fact of the matter waxay tahay each and every one of us qaxootinimo ayaanu dalkan ku nimid. Sida annaga aan hadda usoo dhaweynayno dadkan walaalaheena imanayana iyo annaga la inoo soo dhaweeyey dad aana aqoonin lanana kulmin hadda ka hor oo xiriirka keliya ay nala leeyihiin uu ahaa care iyo dano ay ka leeyihiin in dad cusub dalkan yimaadaan, diversityguna ay increase garayso, qaxootina meel walba ay tagaan lagu soo dhaweeyo dad rabay ayaana soo dhaweeyey. Marka waajib muqadas ayaa naga saaran dadka walaalahaya ah ee dalka imanaya inaan annagana soo dhaweyno. Marka I am very grateful to the community that came together and donated such a generous amount of money to support the program. And thank you very much for covering the program. And I'm grateful and I'm proud of my community. Thank you. Program kan wuxuu ku saabsanaa taakuleyn la taakuleynayo familiyada cusub markay waddanka yimaadaan. Familiyadaas oo marka hore la kulma caqabado waaweyn, ama ha noqoto dhinaca taakuleynta dhaqaalaha ama nolol maalmeedka guud. Maadaama anana ku aanahay waddan hore u soo marnay, inaan waxaan si fiican ugu dhareegsanahay caqabadahaas, marka waxaan ka tashanaynay iskuna guwaabinaynay sidii looga hortegi lahaa dadka cusub oo loo caawin lahaa, looga caqaban lahaa in hawshan lagu soo afjaro. Waana maaha wax hadda dhammaan hal mar dhammaan kara, waa wax barosees oo socda. Waxaan ku baraarujinaynaa dadka familiyada in ay la soo xiriiraan daraktarka programka Taariikh
وحا جرا ميلا بدن او دونيشن لوغو سمين دونا اما نقصو دقال كلمة and furnitures, equipments در كلا بدلن مركو وحان كوير عرشن لها دات كاس اني كسد قيستان دات كا ولا لها دو عصب او ودن كو عصب هاوشار وعلى سوكل هرية ما هانا هاوشار ما كالا دمين دونا شاء واد اكتين قفك مركو عصبي هاي ودن اوسن اقونين dad oo sakaaqo marku imaanay dhibaatooyinka ay leedahay garan kartaan dhamaantii wadanka waxaan ku soo galnay qaxootinimada ku soo galnay waadna garan kartaa dhibka ay leedahay marku wadanka aad ku cusub tahay ee xaqiiqdii waad garan kartaa qofkii ku caawiyo magaalada aad ku cusub tahay dadkeeda aad ku cusub tahay qofkii kugu soo dhaweeyo oo kugu caawiyo macnaheedu aad ugu duceyn lahayd waad garanaysa marka fadlan waxaan ka codsanaynaa reer Columbus ee dadka imaanaya oo qaxootiga ah oo soo galaayo soo galootiga ah ee cusub in la caawiyo waa la soo xiriirtaan hay'adda JFS Columbus la soo xiriirtaan ee taariikh tiray hay'addaas ayada waxay caawineysa dadka qaxootiga caawineysa inaad ninkii volunteer sameyn karo caawin karo dadku wax ka soo dhaweyn karo qofkii dadka isbitaalada geeyin karo caawin karo qofkii iskuulada geeyin karo qofkii wax resource email adeeg laga heli karo u tilmaami karo qofkii dhaqaale ku tabaruci karo waa loo baahan yahay intaba sidoo kale waxa loo baahan yahay wax ka soo qof ku tabaruci karo ama dhar ku tabaruc ama maxal dhigi jiray Google ku tabaruc ama guri ku tabaruc wax Allah waxad awoodo marka insha Allah taala laga warqabo dad badan oo qaxooti oo Soomaaliyeed ba imaada Soomaali kelima aha dunida caliiska kala imaada dadkaas iyaga ah inaan caawinaano loo ka baahan yahay sidii inagaba naloo caawiyo markii aan Cusmaan wadankan ku cusbay assalamu alaykum xaqiiqdii maanta kulnaad u qiimo badan bu isugu ka yeeray walaalkeen taariikh tiray oo aan uga arinsanaynay arimaha dadka soo galootiga iyo dadka qaxootiga cusub ee walaalkii mudada dheer buu ka shaqeynayay run ahaantii dadka qaxootiga ku yimaada iyo dadka kale soo galootigaba marka kulanka maanta wuxuu ahaa sidii dadkaasi meelaha kala duwan ka imaanaya uguna muhiimsan uguna badan yihiin aan iraahdo dadka Soomaalida sidii loo caawin lahaa waxaan filayaa waxaad dareemi karaa culayska iyo xanuunka ay leedahay qofkii dalkaani ku yimaada qaxootinimo marka ugu horeysa dalkaani aad ka soo degto adigoon qofna aqoonin ehelo kulahayn saaxiibo kulahayn ee guri lagu dajiyo noloshu say waa adag tahay qof waliba dareemi kara marka hadana walaalkii taariikh tiray oo aad uga shaqeynaya barnaamijkan qaxootiga ayaa maanta dadkayagaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Columbus waxa uu la wadaagay hawshaanu muddo uu soo waday iyo sida dadka Soomaaliyeed ay lagama maarmaan u tahay inay dadkooda kale ee iimaanaya qaxootinimada ku iimaanaya ama qaab kale ku iimaanaya ee la caawiyo waxaa tusaale uu soo qaatay wiil waxa jira Soomaaliya oo ka yimaada South Africa wuxuu sheegay wiilkaasi inuusan gabi ahaanba magaalada intaan faralaag aysan jirin qof uu yaqaano arrintiyadeed waxay sababtay dee wiilkii inuu muddo guriga keligiis iska joogay cidlo ku dareemayay dadkii uusan aqoonin meel wax ka bilaabo uusan aqoonin noloshii dee ay ku adag tahay qoysas badan oo lamid ah oo laftirkeeda una la shargareeya una tusayna waa ay jiraan marka fadlan waxaan ka codsanaynaa qof kasta oo Soomaaliya ee degan magaaladan iyo meelaha ka baxsanba in barnaamijkan lagu kaalmeynayo laguna caawinayo dadka iyaga Soomaaliyeed ee dalkan qaxootinimada ku imaanaya ee aan ehelka iyo asxaabta ka soo horreysa lahayn inay ka qayb qaataan wax waliba oo ay ku caawin karaan qofkii ku caawin kara dadkaas cusub ee imaanaya agabka guryaha qofkii ku caawin kara iskuulaadka ciyaalka waxay u baahan yihiin qofkii ku caawin kara waxyaabaha kale guriga looga baahan yahay inta barun ahaantii waa loo baahan yahay marka waxaan jeclaan lahaa in qof waliba oo bulshadanada magaalada Columbus ku nool hawshan iyada uu mas-uuliyad iska saaro kana qayb qaato sidii dadkan walaalahayn aanu soo dhaweyn lahayn una dareemi lahayn inay gurigoodii labaad imaadaan asalaamu calaykum بسم الله الحمد لله وحان جوغنا كولن ولاله سوماليد اي سوق مقابيان ات فوكس لرن اكاديمي اوف نوذرن كولومبس اد يا اد لو ابابلي رج يا دمر دد اقون يهانا اخيار غعان لغو سينايي برنامج كديبو دجينتا قحوتيغا دغمدا كولومبس ميد كاميدا او ولكن نينا هو بروفيشنال ديبو دجينتا صاحبنا نهاي taariikh tiray oo soo agaasimay soo dalbaday waxa degmada la keenay dad Soomaali ah oo adduunka dacaladiisa iyo daafis ka kala yimaada oo qaxooti ahaan lagu keeno qaar badan oo dadkaas ka mid ah ma haystaan qoysas ama xiriir ay la leeyihiin ama qaraabo oo halkan uga soo horeeya oo gacan ka siiya ka caawiya ka saacida
agaasinka lagama maarmaanka ay u baahan yihiin marka walaalahan waxay isugu yimaadeen inay barnaamijkaas gacan siiyaan waxaan dhageysanay wacyigelin iyo xog ku saabsan dadka meelaha ka kala yimaadaan iyo duruufaha haysta waxaan laga tashaday sidii gacan looga geysan lahaa aad bay u mahadsan yihiin walaalahii arrinkaas soo abaabulay iyo kuwii gacanta ka geystay aniga gaar ahaan degmada arrimaha dadka soo galootiga ah ayaan mas-uul oga ahay aad baan xogogaal ugu ahay duruufaha dadkaasi haysta badanaana waxaa la yidhi war helaa tala hela in dadka looga warramo duruufaha iyo dhibaatooyinka dadkaas soo wajaho iyo sidii looga gacan looga geysan lahaa maalinta sabtida soo socoto bisha juun 2020-keeda ay tahay waxaa jira kulan qoysaska laftigooda gacan loo siinayo oo agaasinkay u baahan yihiin la isugu dubaridayo qoysas badan baa jira meelaha dadka kala yimaadaan badanaa dadku waxay u maleeyaan in ay un keliya ka yimaadaan xeryaha qaxootiga soomaalidu meel waliba way joogtaa waxay ka yimaadaan ilaa iyo maleeshiya indoneesiya south africa iyo meelo xeryo qaxooti badanaa aan dadku u maleyn inay joogaan waxaa jira qoysas singala ah oo aan caruurba wadan kuwa caruur ballaaran wata qoysas ballaaran ah aan idhaahdo marka kulan aad u wanaagsan buu ahaa farxad weyn bayna ahayd inaan qayb ka ahaado inaad idinka kasoo qayb gashaanna aad baad ugu mahadsan tihiin waxaan rajaynaynaa in wacyigelinta noocaan oo kale iyo iska warqabka bulshada ay ahaato mid sii socota oo la sii joogteeyo aad baad u mahadsan tihiin wasalaamu calaykum